horusocodka hayaanka wax soo saaray bini'aadamku waxa uu maalinba maalinta ka dambaysay noogu indhafuraya heer cusub oo bashar ku dhinacyada nolosha oo dhan ka gaaray kaas oo waxa ka soo noqda faa'iido iyo faa'iido darraba isugu jiraan mareegta internetku si guud si gaar ahna faraha badan ee ka farcama mareegtaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu curiyay bini'aadamku kuwooda ugu xoogan laan kasta oo ka mid a laamaha nolosheenna internetku waxa uu ku yeeshay kaalin muuqata ha noqoto kaalintaasi mid togan ama mid taban waxa uu saameyn ku yeeshay dhinaca wacyiga guud ee bulshada dhanka waxbarashada iyo xog cusub ogaanshaha dhanka ganacsiga iyo horumarinta xirfadaha ganacsiyada dhinaca xidhiidhada iyo isbarashada bulsho iyo dhinacyo kale oo badan warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhinaca waxbarashada xogta iyo aqoonta badan ee mareegta internetku uu kala kulmi karo qofka danaynta u haya hadday tahay jaamacad dhammaystiran oo internetka lagala socon karo hadday tahay helista koorsiyo muhiim u ah korinta aqooneed ee qofka hadday tahay helista fidiyowis qofka in badan fahamsiin kara waxa uu u socdo akhrinta dhiganayaal baadhitaano maqaallo iyo faallooyin kale oo aqoon iyo ogaal badan ku duugan yihiin iyo sidoo kale ka barashada internetka farsamooyin gacmeed oo nolosha lagu maarayn karo runtii anugu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan internetka inay wax badan yeelaan oo aqooni muhiimadda internetka in wax laga barta ay leedahayna waa muhiimad aad u ballaaran oo internetku waa meel cilmi aad ka helaysa aanaad ka barateen jaamacadda dugsiga iyo waxbarashada nidaamka caadiga amarta aanaad ka hesheen waxbarasho garab socota oo runtii xirfada leh aad ka baran karto waxaa jira jaanisyo badan oo xagga internetka ah oo ay bixiyaan jaamacadaha ugu waaweyn dunida kuwa maraykanka ah kuwa ingiriiska ah welibana qaab u bixiyaan maaragtay online waxaad arki kartaa shahaadooyin badan oo ay dad badan oo ama facebooka soo dhigayaan ama social media soo dhigayan iyagoo le waxaasan dhabaynay taas lama macnaha inay halkaa tegeen laakiin waa iyagoo qaab u qaatay online waxaa jira oo kale platforms badan oo shahaadooyinka laga qaadan karo shahaadooyinka le loo baahan yahay waqtigan iyo welibana dee aqoon badan oo kale oo ku duugan ama ku jirta youtube-ka oo dadku ay ka faa'idaysan karaan platformska aynu ka baran karno wax ka baran karno waa badan yihiin waxaynu ka xusi karnaa platform la dhaho dadkuna kuliga garanayaan baan umalaynayaa badankoogu korseera oo ah tan ugu weyn sidaanan macluumaadku ku hayo wax laga baran karo qaab online waxaa kale oo jira kuwo kale sida LinkedIn learning oo laftarkeedu iyaduna maaragtay ah platform weyn waxaa jira platforms kale oo aynu ka xusi karno meel la dhaho Udemy waxaynu xusi karnaa meel kaloo dhaho Arizon iyo meelo kaloo gaar u ah waxyaabaha humanitarianka maaragtay taakulaynta iyo waxyaabahaas fikradda internetka in wax laga bartaa waxay la tahay waqtiyadii dambe casriga ahaa teknolojiyadda ahaa unbadee la socotay sidaa uu teknolojiyadu u koraysana meelaha internetka wax laga baranaya waa la korayaa anigu laba website baan caadiyan wax ka bartaa oon jecelahay waxbarashadooda sida ay u fududeeyeenay muuqaalada iskugu daba dhigeen iyo siday exerciska iskugu raaciyeen waa mid la yidhahdo LinkedIn learning iyo mid la yidhaahdo Udemy waxaa jira isna Coursera mid kaloo la yidhaha isna caana marka websaytada noocaas iyo qaar kaloo badan oonan aniguba dee gaadin sababtoo internetka macluumaadka yaalla aad u badan intaan ka gaadhay inahaasaan maaragtay anigu aad u bartaa labada caqabadood ee ugu waaweyn qofka la kulmi kara sida caadiga waa laba marxaladood baan isleeyahay hadduu qofka caqabada koowaad kasoo gudbo caqabada labaad iyaduna taxadar u baahan ayay ka horeysa horta helitaanka internetka number one dee adduunkan aynu ku noolahay gaar ahaan mandaqadan aan ku noolahay inagu in internet la wada haysto maynaan gaarin bulshada qeyb kamid ah internetkii u heshay access ama u heshay fursad u heshay kuwa internetka fursad u helay waxay soo dhaafeen caqabadii koowaad ahayd helitaanka internetka qofkii markuu helay internetkii caqabada labaad uu baahan inuu fahmaa waxa weeyaan hortu waqtiga internetka markaa soo gasho eed waxbarays tiraado waxaad fursad u haysataa inaad intaasoo wax oo madadaalaa aada hal mar garaboodi karto marka qofka horta inuu marka koowaad u helo fursadda internetka go-aan ku gaadho inaanu wax madadaalaa internetka ka baalan laba uu go-aan kale ku gaadho inaanu waxbarashada nooca uu rabo inaanu ka gudbin marka qofkii marka koowaad horta hadduu internetka helitaan iyo fursad helo marka labaad waxaa ku imanaysaa go-aan nafsiyana ama wax self discipline oo kala qofku inuu ku xakameysnaado ku koobnaado waxbarashadaas madadaalada iska yareeyo madadaalo maahe waxbarasho kaloo fara badan oo khasaaraabaa jirtay taana u ka leexdo caqabada waxaa jira qofka qabsan karaa
intuus leeyahay maaragtay platformka online ka wax ka baro waxaynu ka xusi karnaa kow qofkii oo aan si fiican u samayn baaritaan marka kadibna focuskiisu lumayo oo tusaale ahaan maanta kooraska bilaabaya qaab online maanta koorasu bilaabaya kadibna isagoo beri ama saa dambaba ka xiisa dhacaya kadibna ku kala bilaabaya kadibna ku kala bilaabaya kadibna qofkii wixii aan sii wadayn waxaa ka mid ah qofkii oo aan garanayn siduu uu maaragtay u apply garayn lahaa ama enrollment u samayn lahaa kooras maaragtay uga dalban lahaa platformiska sida Coursera oo kale qaabku u xaraysan lahaa haddii ay noqoto tusaale ahaan financial aid oo kale tusaale ahaan oo kale inta dadka waxyaabaan ka bartay aadka iyo anfaca waxaa ka mid ah xafiiskan aan ka shaqeeyay imika waxaa jira qeyb call center call centerkaas customer care service bay sameeyaan customer care bay sameeyaan oo macaamiisha ay cabashadooda wax ka qabtaan marka dee macaamiil telefoon ka soo hadlaya sida loo qanciyo koorasis ah ayaan bartay oo halkan ku jira waxaa ku jira sida loo qoro non-fiction videos scriptigooda sida loo qoraa ka mid a waxyaabaha kale istixaadan bartay waxaa ka mid a de fiilkayga oo statisticsa ayaa wax la xidhiidho la data science data scienckana trainaan kasi sameeyey marka marba meeshaan joogo wixii aan isleeyay waa loogu bahay badanyahay oo dee sidaa nidaamkeeda iyo shaqadeedu fahanto ayuun baan inta badan barashadeeda awoodda saara platformiska online-ka anigu shaqsi ahaan waxaan xiiseeyaa sidaydaba waxyaabaha la xidhiidha computerka sida data analyticska iyo waxyaabaha la xidhiidha content creatingka ama graphic designka marka hore waxaan uga bartay koros ah graphic designka si graphicska loo sameeyo hadda oo la joogaa waxaan ka bartaa meel la dhaho koorsera gudaheega ah oo la yidhaha i b m waxaan ka bartaa data analytics ayaan ka bartaa koros adugu 9 bilood meelaha socdaya marka hore meelo kale waxaan uga bartay courses humanitariana sida kayo connect oo aan ka bartay koros la yidhaha wash introduction marka adugu hadda waqtiga la joogo waxaan aada u xiiseeyaa data analyticska